mahadsanid nimco wararka naga soo gaaraya magaalada hargeysa ee xarunta Somaliland madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa safar fasaxa waxa uu ku tagay waddankaasi Britain haddaba madaxweynuhu inta aanu safarkiisa si aanba bixin waxa uu xariga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda duulista hawada ee Somaliland sidoo kale waxaa mashaariicdaasi ka mid ahaa qaybo badan oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa wararkaasi waxaa hargeysa ka soo diray wariyaheena maxamed faarax cumaade madaxweynaha Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliland kaasi oo laga hirgeliyey agagaarka garoonka cigaal ee magaalada hargeysa waxaa sidoo kale madaxweynuhu oo kormeer iyo indha-indhayn ku sameeyey oo ku soo maray mashaariic sidoo kale laga hirgeliyey garoonka sida qurxin lagu sameeyey qaybaha dadka soo degaya iyo kuwa dhoofaya ay ku nastaan iyo dhabaha ay diyaaraduhu soo cagadhigtaan oo iyana sidoo kale dib loo dhisay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Soomaaliland mashaariicdan ay ka hirgeliyeen garoonka cigaal isaga oo sheegay in dhismahan cusub ee loo hirgeliyey wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland ay ku baxday lacag gaaraysa $280,000 oo dollarka Mareykanka markay fulmoobeen dhagax aanu beenahay ee daaraha aan cadceedda la saari karin ay ka soo baxeen waxay bilaabeen inay yaadaan daaro iyo wadooyin looma baahna dadka bakteeya haddaan daaro iyo wadooyin waxqabad ahayn waxaynu isweydiinaa maxaa waxqabad xukuumaddani waxay ballan qaadeen waa fulisaa waxa ummaddana way dhowrtaa way itijinaysaa haddaanu tuug ay xukuumaddani tahay waxaas ma dhismeen waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu intii uu kormeerkaasi ku jiray wasiirku uu sidoo kale warbixin ka siinayay goob kasta oo uu soo indha-indheynayaba